waxaan isleeyahay maanta dadko dhan lagama wada heli karayo waxaad qabanaysaan iyo waxaad ku samraysaan iyo dareenkiinaad cabiraysaan iyo waxaad ka shaqaynaysaan waa waxa dadkiina iyo dalkiina idinka ay idinsu wayaan idinku jiifaan wasaaka amniga dadku ay haystaan iyo kuwa xooluhu ka dhammaadeen iyo inay dadku deegaanada idiinsoo degaan soo jeedkiina iyo idinka waxqabadkiina wax badan saamaynteeda ay la kulaa aada baan idinkula mahadcelinayaa waxaana leeyahay shaqo fiican aad qabateen idinka iyo mas-uuliyiintiina taliyaha ciidanka guud iyo taliyaha guutada oo nala jooga oo ay labaduba ay ahaayeen dadkii shaqadan iyo qaybta weyn ku lahaa waxaan la sugayaa waxaa la yidhaahdaa maamaha ciidanku leeyahay oo ah difaaca midka ugu fiican waa weerar inaan hadda difaac badan ku jirro oo la joogo oo la fadhiyo inta weerarka inaga soo gaadaysa yaa ka yaraanaysa inta difaaca inaga soo gaadaysa taa macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaanu dhan aan u diyaar garoon inaan dhaqdhaqaaq samayno deegaanadeenna aan isu furo dadkeennu ay helaan si xorriyada oo madax bannaan inay meeshay rabaanna u socdaan deegaankay rabaan ay tagaan haddii lahayna taasoo macnaheedu uu yahay howlgalkan inuu noqonayo howlgal dhab ah oo aan bilaabayno oo in badanba waxaan ka hadalnay howlgal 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 laakiin maanta aan ku talagelayno inaan isku tashanno sababtoo soomaalidu waxay tiraa cidna uma maqna ceella uma badna ilaga iyo ciidanka idinla deganiyo ku walaalaynayo amisoonteenala shaqaynaya dagaalkii nagula jira inaan howlgal aan leenahay aan ku talagalna haddii lahayna marka ugu dambaysana hadday noqoto xataa keligeen inaan howlgalna inaan howlgalna haddii lahayna waa inagu deegaanada naga maqan caasimaddii ay ka mid tahay dhulkii waa gacanta ka maqan waxaa go-aanka dhow yahay inaan isku tashanno haddii ilaahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badanna howlgal aan isugu diyaarino dhufayska intaan ku jirro intayna soo gaadhahay kolaba inama soo gaadhaysa haddaynu howlgalno taa marka waxaan idinku imid oo maanta nasiib ugu yeelatan idinkuga horeysaan inaan rabo inaan idiin sheego waajibaad howlgal ah oo aan hadal ahayn inaan gelayna haddii ilaahay idhaahdo qof walbana uu diyaar garoobo deegaanadaan tegayna iyo sida loo howlgelayo iyo nooca wax loo qabanayo iyo dalkeenna iyo dadkeenna sida waxqabadkiisu uu noqonayo haddii ilaahay idhaahdo waxaan in badan isku taxallujinayno sugaynay in bal dowladda federaalka iyo amisom iyo international community wardagaalkan sii afdheeraaday ee sii daba dheeraaday ee jiitabayahay intaa in la-eg inuuna nagu gaa